laakiin markay doonayeen inuu qaran dhisno qaranka dukaanka ka duwan dukaanka capitalkiisa income-kiisa expenses-kiisa la ilaaliyaa waxa ku soo gala soo iibsatay iyo waxa bixinaysa kaas la ilaaliyaa qaran markay dhiseen waa inuu fishin lahaana hore u socona amaah gala wax dhisna wax qaadana wax burburina godob gala taasa qaran lagu dhis karaya